طبعا قرشيد فديقاني ورباهنتا كل بين السلام عليكم مدن يعني مروين هي سنة ثلاثة شرفت له وها مرك هراء الله وهم حد علنا يا إن نو صورت قليج إن أن ما أنت هر إن ماذا فديقا جود أقولها أقل كبرنامج كفدرال كسوماليا أنا جو أتاعن قبل شذا حلك قدومي وحجين ككواد أقل كسرف مدن قدومية مدن عاش سنة ثلاثة شرفت له وحان سي قطة دير ugu baaran dagay in aan isku soo sharxo xilka gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare aniga oo ku kalsoon in aan xilkaasi si firfircoon ugu adeegi karo qaranka ummada Soomaaliyeed kana qayb qaadan doono hoggaaminta golaha sharafta leh sidii ugu gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran si waafaqsan dastuurka dalka ay raasaadka golaha iyo shuruucda dalka u taalo aniga oo ka duulaya dhaartii aan u marnay gudashada waajibaadkeena qaran sida aad la socotaan golaha aqalka sare waa hay'ad cusub qaab dhismeedkeeda dowladda federaalka ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markastana haatan bilaabaysa mudduxuleedkeedii labaad iyada oo casharo fara badan laga bartay mudduxuleedkeedii koowaad ee golaha aqalka sare kuwaas oo aan u aragno in ay nagu xigi doonaan hanaanka ugu habboon ee golaha u gudan karo waajibaadka qaran waxaa kaalan mug leh aan ka ciyaari doonaa sidii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ugu qayb qaadan lahaa kaalmihiisa dastuuriga ah xeer dejinta dalka oo ay ku jirto ansixinta miisaaniyadda sanadlaha ah ee qaranka xisaabtanka xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda federaalka ah dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah oo muddo soo jiitamayay xoojinta nidaamka federaalka ah ee dalka iyadoo si buuxda loo kala saarayo awoodaha dowladeed ee labada heer xanaanka dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah dhismaha nidaam garsoor oo madax bannaan kaas oo hanan kara kalsoonida shacabka Soomaaliyeed isla markaasna ku dhiirigelin kara madaxda labada heer saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda iyo shacabka in ay u gardhigin karaan kuna qancaan go'aamadiisa xoojinta dimuqraadiyadda iyadoo la jaangoonayo siyaasadda qaran ee dhismaha xisbiyo siyaasadeed iyo u diyaargarowga doorasho qof iyo cod ah dalka heergasha 2026 dhammaan iyo dhammaan arrimaha kale ee hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed mudane gudoomiye iyo mudaneyaasha senatarada dhammaan arrimaha aan kor ku soo sheegay waxay gundhig u yihiin geedi socodka dib u dhiska qarannimadii ay naga burburtay 1991-kii oo waxaan aaminsanahay in mudduxuleed kasta oo laga soo bilaabo dowladdii lagu soo dhisay carta iyo in dowladnimadu ay ku jirtay tijaabo iyo hor u socod joogto ah waxaan qabaa in la gaaray xilligii nidaamka dowladeed lagu dhisi lahaa tirir adag oo la jaanqaadi kara nidaamka caalamiga ah aynu ka mid nahay haddii ay soo doorataan gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaan idin ballanqaadayaa in aan kala shaqayn doono saaxiibaday ku guuleysta xilalka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka sidii aan u hoggaamin lahayn sharciga iyo himilooyinka waaweyn ee qaranka uu leeyahay waxaan rabaa in aan ku soo gabagabeeyo golaha aqalka sare iyo golaha shacabiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayna yihiin hal hay'ad oo xeer dejineed ee dalka looga baahan yahay in ay markasta ay u wada hoggaansamaan dastuurka ku meel gaarka ah iyadoo shuruucda dalka u taalla ay u howlgalayaan si ay u muuqato isku duubnay iyo wada shaqeyn ku dhisan sharci iyo nidaam dowladeed sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa in aan ka wada shaqeyno sidii loo sixi lahaa qaladaadkii sharci ee ka dhacay
baarlamaankii baarlamaankii muddo-xileedkiisi dhammaaday ee baarlamaanka 10aad kaas oo sababay inuu madaxweynuhu saxiixo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa xubno ka mid ah golaha adeega garsoorka iyo shuruuc kale oo aan soo marin golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan si mas-uuliyad ku dheehan tahay ugu codsanayaa dhammaan senatarada sharafta leh inay codkooda isiiyaan uguna aaminaan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. Waxaan idiin ballan qaadayaa in si hufan oo ku dhisan sharci ugu shaqayn doono golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya. Waa mahadsantahay.